waxaa si weyn looga dareemayaa magaalada Mandera oo diyaar garowga imtixaanka qaran ee dugsiyada hoose ee dalka ee loo yaqaan KCPE kaasoo berito si rasmi ah looga bilaabi doono dalka idil waxaa saaka iskuulada kormeerayay madaxda wasaaradda waxbarashada iyo gudiga qaran ee imtixaanada dalka kuwaasoo hubinayay qaabka loo diyaariyay goobaha ay ardada ku qaadan doonaan imtixaanada hadaba waa sidee qaabka isku diyaarin ardada sanadkan u fariisaneysa imtixaanka waxaan dareenkooda iga waramay qaar ka mid ah ardada wax ka barato iskuulka daawa oo aan saaka booqasho ku tagay magacaygu waa Leere Abdullah Abdullahi Abdow oo gudare iskuulka daawa primary school way basugayna dugsiga examka KCPE insha Allah has diyaarini haddadaani juhdi faran badan haskiliini insha Allah exam KCPE SY insha Allah oo Ilaahay raaxayna gulal jahay insha Allah oo buuxna ardayda magaray waxaan Mushra Muhammad Hussein waxaanahay ardayd class 8 oo dhigtay iskuulka Dawa Primary waxaan isku diyaarinay si fiican ayaan wax usoo akhrisanay ilaahay ayaan kala saarnayna inta dhiman sidoo kale iskuulka Dawa waxaa wax ka barto arda aan lixaadkooda dhammaystirneen kuwaasoo dowladda fursad u siisay in ay tacliinta la qaataan ardada alla lixaadkooda dhammaystiray shukri garoof oo faliir wuxuu ka mid yahay ardada wax ka baratay iskuulka daawa wuxuuna la'yahay aragga laakiin wuxuu isku diyaariyey imtixaanka wuxuuna igu waramay sida uu isku diyaariyey magacaydu waa shukri garoof oo faliir oo jooga iskuulka daawa primary school waxaan sameynaynaa imtixaanka fasalka 8-aad shahaadiga 2019 waxaan soo dadaalnay tabarteena macalimiinteena qeyr aan la sii waana garab galeen maanta waxaan joognaa maanta ugu dambeysay waan is diyaarinay inta dhiman allahan ku sugaynaa shukri ayaa fariin u diraayo madaxda ismaamulka mandera wuxuuna ka codsaday in ay garab istaagaan ardada aan lixaadkooda dhammaystirneen waxaan rabaa inaan gobolka qoy bere madaxda ga soo dira inaan fariin u dira hadda ninka dadka curyaamita nahanay waa inaad garab qabatay markaan iskuulkaan dhamayna haddaan dhaxna waa inaan saxayasin anaga maxaa kasoo jeednaa family poo ah marka anaga curyaamiin adinaad waxbarashadaan si weyna waa dada dasa moralize marka governance of north eastern dadka curyaaminta kulli meela joogaan xalay qoraqotaan leeyahay basri iyo wax soo baxa dadka lixaadkooda qaba hoos dhigana dadka curyaaminta u naxariistan leeyahay anaga waxaa qabeynaha lagu bixinana iska dhaafa safarkii soo socday 8 sano maanta ayuu ku ekaa Brito waa maalinkooda waa ayaga iyo warqadaha waxaana laga sugayaa natiijo wanaagsan ay ku aadi lahaayeen iskuulada sare Maxamed Cabdulqaadir Maxamed Eki Ibrahim warbaahinta Star magaalada Mandera.